بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كورنتي وناكسان خيارتين أميل كستوى جوكتان كسو دوادة برامج كمحا عصب وغدهان وكلاد وقبرتين بارتين برامج كوحو كوبي دونا وراركي وقودن بيه الدوني ده كوبا داعاكتا كورا مدى حالي الله شرى لغا عياري وريالة دواوين الدوني ده كورا مدى مانتا العياري وحي لغا يري كورا مدى حالي سيدو كلا وحاني دي كوينا كورا مدى عاو العياري وچلسي انتري وليباكو حاكلا وعاو دي عدونا سوغيين سومري دونا كوايا كوا كلانا برنامج كمها عصوبة يدك قبوغان دونتان kulantii wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusubtaa daawada fadlan subscribe no saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga wixii dhacay xalay tole wax yar ma ahayn city iyo sida loo duugay wax yar ma ahayn oo kulamo badan baa dhacay xitaa marka leego liverpool oo garoonkeeda anfield markale lagu duugay waliba markii lixaad ayaa lagu garaacay garoonkeeda spurs 4 gool bay ku xaqday kooxda crystal palace oo city garoonkeeda ittihaad ba united ku duugtay oo la united waa kacsantay tii city ay tii lagu dhigay xalay ha bruno wax ma dhaliyo waa uu iman doonaa laakiin kulamo kale oo xiiso badan baa dhacay taa roma way adkaatay waliba milan 2 bay ku adkaatay napoli 3 bay ku adkaatay kulamo xiiso badan baa taa derby madrid barbaraba lagu kala tagay gool iyo gool kulamadu waxay ahaayeen kuwa aad u xiiso badnaa isla markaana aan sahlanayn laakiin nadiga kubada cagta united 2 gool iyo waxba inta ay yimaadeen ittihaad waa iska lahaadeen kulamo xiriiray waa imanayaan garoonka way ku badinayaan ha garoonka iyagu way ku badinayaan magaalada iyaga ayaa garanaya tabar hadaydan u hayn idinku hadii aadan garanayn dariska qeylada badan waa la garanaya iyaga ayaa garanaya oo yaqaan qaabkay uga shaqeysanayaan Bruno Fernandes waa uga tolayoon ku yiri gool markaas uu guriga horaa buu ka dhaliyay 2 daqiiqaba ciyaartu way kaga filnayd United hoggaankii la wareegto waliba show ayaa qaybtii dambe marka bilowgeedi hadana ugu shubay naadiga kubada cagta ee Manchester City sidaas baa kooxda kubada cagta ee City horta lagu qabeeyay wixii ku dhacay xalay tole wixii ahaayeen in gibi ahaanba la soo afmeeray wixii rikoora ay lahaayeen kulaha 2020 kulan xiriir waxaan rabnaa 2020 ki Bayern iyo ki kale aan u soconaa halka baa lagu joojiyay kulamada xiriirka ah waa la hakiyay unbeaten ki waa laga jibiyay sidoo kale waxa la joojiyay markaas guuldarayada muddo goor ma ugu dambeysay tan iyo Tottenham wax guuldaray kuma dhicin ragta lagu dhuftey hadana wixii rikoora ay kooxdan ay lahayd xitaa 20 kulan ay doonayeen Arsenal oo kale in goolka koowaad iyagu ciyaarta ay la hormaraan Arsenal ayaa hore u sameeyay waxa la yiri Arsenal kaliya Arsenal u duceysa xalay Manchester adduun Watford bay u duceen kana waa loo ilaaliyay xalay United bay u duceenayeen marka nadiga kubada cagta City kaliya Arsenal waa ka talin doonta oo 20 kulan la hormari doonta goolka laakiin City lama hormari doonto United bay ilaamisay xalay tole taana waa laga jibiyay xalay tole wixii rikoor ahaa ittihaadna bariyan loogama adkan waa la jibiyay isaguna ka waxba lagu ma reebin kooxda kubada cagta Manchester United tii xalay ay ku dhigtay kooxda kubada cagta City wax la rumaysan karaya ma ahayn Bruno waxa la yiri isagu ma aha laacib bigsigiska ka adag kulamada waaweyn laacib shaqeyn karaya ma aha laakiin xalay tole wuxuu na tusay isagu inuu yahay geesigii garoonka wuxuu yiri mar walba way adag tahay buu yiri in laga horimaado City isla markaana qaabkaad u ciyaartid maanta waxaan u ciyaarnay buu yiri sidii ugu fiicnayd ha kaliya maaha buu yiri inaan badinay laakiin buu yiri wax kasta ayaan markaas sameynay buu leeyahay inaan goolana deeqada ugu horeeyay buu leeyahay hadana sidaas aan u ciyaarno waxa ay mid fiican buu leeyahay fursado dhowr ayaan sameynay kubada rugay ciis ayaan la buuri waxaan diirada saarnay ciyaartii la dhamaadka si fiican ayaan u dagaalnay u difaacnay buu leeyahay horyaalka ma aha buu yiri orod gaaban meeshan maradon ma maleysin buu yiri maradon kale orday ma maleysin buu yiri macquul ma buu leeyahay waqtigu waa dheer yahay shaqada kooxda kubada cagta United way sii wada doontaayo City as deena baa leeyahay horyaalka waa soo dhamaaday buu leeyahay ninkii burnaha xal waa leedagu oda xalay tolo waa carooday tii uu dhigay waxa la arkay xitaa Pep Guardiola inkii kale ee Solskjaer ahaa oo dagaalamayo qadka ku dagaalamaya labada tababare sabab ku aadan marka Rashford oo isagu dhaawacmay isla markaana daqiiqadii 70 laba gool lagu leeyahay ninkii tinta lahaa Pep Guardiola oo isaguna careysan wargaroonka ma ka soo baxdan maxaa waqtiga u dhameeyaysan isagoo leh oo new joog weer waqtiga aan qaatay xidiga way iga dhaawacayaan soo baxsado dhur kalmadood bay isla dhaafsadeen mar dambana waa diiday xitaa Solskjaer inuu sheego wixii markaa dhexmaray labadoodu xitaa uu ka gaabsaday ninka la yiraahdo Pep Guardiola marka wax saalan ma hayn xalay tole taageerayaasha kubada cagta ayaa ku noqotay ninka Paul Pogba iyo xalay tole nadiga kubada cagta Manchester United ayaa ku maadeystay kooxda kubada cagta Man City iyo dadka ka shakinaya ninka Bruno Fernandes ruuxi leeyahay Bruno waa Bruno yaan laga shakinin warmiyadan ogeyn xidigan inuu yahay superstar Bruno waa laacib cajiib leeyahay United bartida rasmiga ay soo dhigtay qoraal waxay ku leeyahay marka Bruno
bigsigiski iyo kulamada waaweyn ma shaqeeyo war maxaa darkaysan baa leeyay maanta war miyeydan arkayna wiilkan qaabka u dabaaldegayo ha shalay waxa tiraahdeen Bruno ma shaqeynayo kulamada waaweyn ama shaqada ma qaban karayo kooxaha ma go'aamin karayo maanta maxay u jeedaan buu yiri United bogada rasmiga ay soo dhigtay marka war maxaa ka leedahay baa leeyay reer mucaarado maxaad ka leedihiin xalaytoole xitaa Bruno arin ajeeb uu isagu sameeyay Bruno xalaytoole arin ajeeb uu sameeyay ciyaartu dhamaada waa la bedelay ninkan laakiin markii la bedelay ma ahayn mid keed ka fariistay wuxuu bulshada soo xasuusiyay dhigii Cristiano ee finalkii koobkii Euro 2016kii markii Ronaldo isagu dhaawacmay isla markaana la bedelay ee keedka u diidinow fariisto ama qolka labisku waado sababtoo ah qadka uu la taagnaa tababaraha xulka Portugal isla markaana qeylinay xalay ninkii Fernandes ahaa wuxuu la taagnaa ninkii markaasii Solskjaer ahaa waliba xitaa indha ka dheer indhaha Solskjaer ayuu ku fiirinay xushaaqda United ayaa jecleystay ar wuxuu yiraahdeen tababar ku xigeen baaneysana ninka indhaha dheer leh ninka ajeebka ninka doonaya markaasii mar uu ciyaartii inay dhamaato isla mar kana greenta iyo ruuxda ku jirta absolutely waa ajeeb leeyin ninka waxa leeyahay Cristiano labaad war ruuxdi Ronaldo ayaa hadda Nottingham Forest leeyin Real United waliba xitaa xalaytoole markaa waxa la arkay qadka isagoo taagan isla markaana qaar ka mid ah taageerayaasha United waxay leeyin waxaan helnay toobara ku xigeen ayaan helay markii la bedelay waa u diiday keedkiin waado isla markaana waxa uu go'aansaday isaga iyo waliba toobaraha in meer qura ay wada taagnaadaan si ciyaarta mid ka mid ah taageerayaashu wuxuu leeyahay 12 sano soo aadan hal la siiyo laacibka bisha waliba xitaa laacibka ugu fiican ninka waxaan dhigi karnaa waa Manchester United ninka Bruno Fernandes Belen Bruno ninka markii City waa u digay ha wuxuu leeyahay anagu waxaan dooneynaa kulan kasta inaan guuleysano xalaytoro waa hadlay Solskjaer sidoo kale waxa wax laga weydiyay dhaawaca soo gaaray xidiga Marcus Rashford wuxuu sheegay dhaawaciisu nooma inuu yahay mid adag wuxuu yiri anigu dhaqtar maahi laakiin waxaan rajaynayaa in xaalkiisu uu san darnaan Britolo baa la baaray maanta ka dhigan waana la socon doonaa buu leeyahay United xalaytoro dhulka ay la sintay City waliba xitaa waxay tiri unbeaten kooxa kale wad u sheegi kartaa laakiin anigu waan ku garanayaa magaaladan waa casaan aniga ayaa ka talin jiray welina ka talinaya maxaa yeelay hooyadii horyaalka ayaan ahay Premier League aniga ayaa markaas ka talinaya iska daldalo koobka yaryarka laakiin Premier League weli aniga ayaa ka talinaya magaaladuna waa casaan Manchester is red bay leedahay naadiga shayaatiin al-humur xalaytoolana way ku barbarteen kooxda kubadda cagta ee Man City weli xitaa garoonkooda Etihad waxay muujiyeen magaaladu inay garanayaan magaalada luuq kasta inay garanayaan maxaa yeelay dhulkan waa dhulkoodu waxay leeyeen kuwa dhoof ku yimid iyagu ma garan karaan laakiin anagu waan garan karnaa maxaa yeelay magaalada baan u dhalanay magaaladuna waa casaan wiligeedna casaan bay ahaan jirtay ninka tinta law meeshaad iska joogba leeyahay hambaliyo kooxda kubadda cagta United iyo guushii muhiimka ahayd ninkii Zinedine Zidane ahaa xalaytoolo wuxuu ka hadlay barbarihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Madrid xalaytoolo rigoore baa laga diiday ilmihii rabay inay qashqashaadaan aqru sac ha meel saaraan ka waran ciyaartu gool looga hormaray markii Brazil kadib rigoore baa markaa laga diiday rigoorada xitaa dad badan bay dhalisay waxa uu diiday Zinedine Zidane isagu inuu ka hadlo aanada garsoorka waxana uu sheegay isagu inuu san faraha la galay muuraha laakiin wuxuu yiri noocmay waxa jira weeri tafasiir iyo macayir markaas loo dhaliishado qaabka rigoorada loo dhigayo iyo waliba garsooriyaasha go'aanada ay qaadanayaan marka aniga ma rabo inaan faraha la galo buu leeyahay laakiin waxaan u qalanay buu leeyahay rigoore ciyaartu wuxuu sheegay in marka qaybta hore ay ahayd mid ka duwanayd qaybta dambe wuxuu sheegay in horyaalka ay u dagaalamay doonaan ilaa daqiiqada u dambeysa Madrid isla markaana malakiili doonayaan in horyaalka sanadkan ay difaacaan Valverde iyo wiilka kale Vinicius Junior ayaa wax laga weydiiyay wuxuu sheegay wiilkan cajiib inuu yahay isla markaana intaba ay ciyaarayaan xidigahiigu aad baan ugu faanaya buu leeyahay Vinicius Valverde iyo liba dhamaan xidigaha kale waan u dagaali doonaa buu leeyahay ilaa daqiiqada ugu dambeysa horyaalka waddankaas Spain madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona ugu dambeyn waxay foolataba xalay saq dhexe ayaa lagu dhawaaqay Barcelona waxa madaxweynaha waa Juan Laporta halgankii iyo dagaalkii dheeraa ee saddexda musharax iyagu ay soo galeen ee Victor Font Toni Vrex iyo liba Juan Laporta xalay baa lagu kala calaf qaaday waliba xitaa
dad ka badan 30,184 cod ayuu isagu helay taasoo ka dhigan 4.28% halka Victor Vont 16,000 kaliya isagu yimid oo 29,000 ka dhigan cod ahaan halka Tony Vrexa isagu yimid 4,769 oo ka dhigan 8% macnaha Victor Vont iyo waliba ninkii kale Vrexa way ku fashilmeen in la dagaalamaan ninkan wuxuu u soo talinaya kooxda kubadda cagta Barcelona tan iyo sanadkii 2003-2010 ninkan waa madaxweynihii 40-aad ee yeelatay kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan waqtigiisii ugu horeeyay waxa uu ahaa holandeeskii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka la yiraahdo Frank Rijkaard ninkan taageerayaashu waxay ku xasuustaan taariikhda cajiibka ee Ronaldinho iyo rag kale oo caan ah oo dunida kubadda cagta laga garanayo marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ku guuleystay tartamo kala duwan waqtigiisii hadaba Juan Laporta ayaa marka loo hambaliyay Carlos Puyol ayaa kamid ah ragii u hambaliyay isla markaana naadiga Catalonianka ugu hambaliyay guushan uu la gaaray ninka la yiraahdo Juan Laporta oo kooxda markale isagu maamuli doona wuxuu yiri waan ku hambaliyaynaa Laporta doorashooyinka aad ku guuleystay wuxuu yiri waa wax wanaagsan markale inaan arko musharaxiinta saddexda oo iyagu wada taagan Fiscal Barca Barca hanolato ayuu isagu u soo qoray marka naadiga kubadda cagta Barcelona marka ninka aba markaas isagu madaxweyne u noqonay hadaba Pep Guardiola lafsadiisa kama uusan aamusin wuxuuna u hambaliyay guusha muhiimka uu gaaray Juan Laporta isagoo sheegay kooxda kubadda cagta Blaugrana in marka muhiim u tahay guushan sidoo kale wuxuu yiri waan ku hambaliyeynaa madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona mudana madaxweyne waan ku hambaliyeynaa uu leeyahay Pep Guardiola isaguna soo ma dahayno hambalida uu soo diray markii la shaaciyay xaaladtu waxa la arkay isagoo dabaal degaya isla markaana qoob ka ciyaar cajiib ah la sameynaya taageerayaashii isagu markaa tole si weyn ayuu ugu dabaaldegay ninka Laporta lafsadiisa isla markaana waxa la arkay isagoo qoob ka ciyaaraya markiis rasmi lagu dhawaaqay natiijada galab wanaagsan dhamaan waan idiin mahadcelinayaa buu yiri hambalida aad ii soo dirteen waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo cid kasto ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka qayb galay doorashadan doorashadu waxay noqonaysaa buu leeyahay tii ugu fiicnay taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona tii ugu muhiimsaneed ayay ahayd buu yiri sababku waa danduruufta corona iyo weliba mushaakilo kale iyo weliba naadiga xaaladda hadda joogto waxaan doonayaa buu yiri inaan idiin mahadceliyo cid kasto doorashada ka qayb qaadatay geesta kale wuxuu u mahadceliyay dhamaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa Lionel Messi ayaa markaas isagu ka qayb galay oo codeeyay xitaa wuxuu yiri Messi waan arkay isagu Messi waa uu jecel yahay kooxda Barcelona waliba xitaa 20 sano ayuu isagu joogay markii ugu horeysay ayaa arkay buu yiri laacibkan iyo canugiisa oo codeynaya marka waxaan doonayaa buu leeyahay inaan ku sii hayo halkan isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona waan ku sii hayn doonaa oo garoonkeeda ma doonayo inaan ka lumino wiilkan naga tago buu leeyahay sidaas buu isagu Juan Laporta xalay toro uga hadlay ninka Roy Keane iyo waliba Graham Sonis waxay garbaasheen ninkii ahaa Gabriel Jesus waxay leeyihiin shil baabuur miya dhacay waxay leeyihiin ari shil galay oo kale waxay bursanayaan baa leeyiri ninkii ma ahaa Martial maxaad u bursanaysiin baa leeyiri hal qof iyo laba qof oo caadi ma u raacdaan ninkii Graham Sonis iyo waliba ninkii kale ahaa Roy Keane ayaa weerar ku qaaday marka shil baabuur ayaana lagu tilmaamay markii marka kubadda ay ugu joojiyeen gudaha boxka markana xidigaasi ay u dileen Roy Keane ayaa isagu amaanay marka ninka la yiraahdo Bruno Fernandes waxa uu sheegay lixda markaas in lagu eedeenay inuusan wax badan ka qaban karin laakiin wiilkan waa cajiib u leeyahay waa dhaafay eedeymihii loo jeedinayay ee lixda naadi ee waaweyn lagu eedeenay waa dhaafay iyo leexalito loo iclaamiyay gacan baa loo taagay Roy Keane ayaa gacan u taagay baa leeyahay Barcelona marka madaxweynihii labaad bay yeelatay Tony Frex iyo waliba Nicky Vonte ahna waa la garaacay baa Steven Gerrard si rasmi buu ugu guuleystay koobka horyaalka waddankaasi Scottishka ama koobka horyaalka Scottishka si rasmi markii loogu dhawaaqay kadib ayaa naadiga kubadda cagta ee Rangers uu kula guuleystay wuxuu yiri waan u oomanahay waqti kale ayaan doonayaa ha markaas Rangers koobab kale ayaan rabaa in marka aan la qaado sidaas buu isagu hadlayo ninka la yiraahdo Steven Gerrard Dean Henderson fursadii la siiyay markaas dhaqiya isagoo maqan waa uu ka faa'iideystay baa leeyahay ninka 23 jirka halis weyn ayuu ku abuuraya David De Gea baa leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda Gary Neville ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Liverpool baryahan Real United waxa uu ayaa maqsuud maxay yeelay jugba ku socota kooxda kubadda cagta Liverpool Gary Neville markuu wuxuu ku maadeysanayaa Liverpool xataa taageerayaashooda xalay tolo diyaarad bay soo kiciyeen isla markaana dhowr kalmadood ay ku dhiirigelinayaan xidigaha ay kor ku soo qoreen iyagu sheegaya you will never walk alone ay kor soo marsiin garoon gudiidan la keenin karin
قرونك كركي سوى اللي مرسيه you will never walk alone بهالكا كلاهين لكن ألون ألون ما سعوني سيه جوكتا لغوها يا قرونك وذي حتى والغو قرعيا قريم سونيس أي وير هذا كو قاضي هليقي هوري كو عدوكو بدا عاكتا لبول حديقا لبول حيوري وحن وحل أقبالي كرم مولايا وحن وحل أقبالي كرم ماها بولايا حتى كان لفربول محايتا بولايا حتى وحو وير كو قاضي نينكا كلوبا وحو شاكيسان معقول ماها بولايا كو عدو ها كو عي هير كلابات ونقوني ما قرونك كو قرعي بولايا معقول ماها ولي بحتها رير ليفربول أد بمركة أول ريا كلوب وحنا يتلمام يعني شخصية دي كلوب إن لو أي ور شخصية دي كلوب أبا بعد بليهن مركة ليفربول قول ده هذه سو قارتي شلي توري أد بلوجو ما دي سنية معارضة دن واي فرح سنة يعني شلي توري زلطان إبراهيموفيتش أي اللي هني كم حدون يا حلك قرن كودن كسودن مركة له يسقو إنه كل أبط حلك أو عيار صدني سقال سنة يسقو جرا وحدون يا حلك مركة له إنه مثله مركة واكايو نديو كبدا عقته ee Milanello ayuu ka tirsan yahay wararka suuqa hal iyo laba hadii aan ka xusno nadiga kubada cagta ee Juventus ayaa doonaysa dib inay ula soo saaxato nin kale yiraahdo Moise Kean oo ka tirsan kooxda kubada cagta Everton laakiin ama hadda ku jooga kooxda Paris Saint-Germain markii wiilka horebay u lumiyay waxay doonayaan in marka ay dib u soo saaxadaan Laporte wuxuu sheegay Messi inuu doonayo inuu sii joogo isla markaana kooxda kubada cagta Barca uu ku sii hayn doono sidaas buu leeyahay sidoo kale David Alaba PSG ayaa ku sii dhawaanaya balse Calcio Mercato ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa PSG dalab kale inuu bandhigeen isla markaana wiilkan ay doonayaan garoonkooda inay geeyaan nadiga kubada cagta Man United waxay doonaysaa heshiis dhaafsiin ay la gasho kooxda kubada cagta Juventus isla markaana waxay ka doonayaan wiilka la yiraahdo Matias De Ligt difaaca bay doonayaan baa leeyahay samarkana iraan safkooda inay geeyaan nadiga kubada cagta Everton waxay doonaysaa heshiis nadiga kubada cagta Real Madrid inay la gasho samarkana Lucas Vazquez ayay ka doonayaan baa leeyahay Carlito Ancelotti Vazquez buu ka doonayaa isla markaana uu raba safkiisa inuu keeno marka waa ka wararkii ugu dambeeyay kuwa bay ahaayeen nadiga kubada cagta Rangers contention horyaal bay heystay isla markaana nadiga ugu badan horyaalka Scottish ayaa lagu tilmaamaa nadiga kale ku soo xigta waa Nedved oo iyaduna marka kaalinta labaad ku jirto kontan 3 haysta Celtic oo koobi kontona Olympiacos oo 4 Benfica oo 37 marka leego horyaalada nadiga ugu badan ee ku guuleystay Madrid ayaa 34 haysta horyaalka wadanka Spain kana talisa Barcelona ayaa ku soo xigta 26 horyaal iyadu fadhida sidoo kale Manchester United ayaa ah nadiga ugu badan horyaalka Ingiriiska 20 horyaal bay haystaan Liverpool ayaa ku soo xigta oo kaalinta labaad ku jirto 19 Arsenal ayaa 13 9 waa Everton 7 waa Aston Villa Sunderland waa 6 Man City waa 6 Chelsea waa 6 waxay daldalanayeen Man City iyo waliba naadiga City 6 ay fadhiyaan ka hor iyo waliba Chelsea Juventus waa 36 sidoo kale naadiga kubada cagta AC Milan 18 Inter Milan ayaana markaasi barbarreeyneysa sidoo kale naadiga kubada cagta Bayern 30 bay leedahay 9 waxa soo fadhida Nuremberg marka PSG Santiti horyaalka wadankaasi Faransiiska waxa ka talisay naadiga Santitiano 10 leh Marsilia 9 PSG 9 bay fadhidaayo marka waa ka gudaan barnaamijka maxaa cusub naga intaan kulmi doona barnaamijka mid la mid ah caa waxa jiri doona Chelsea nadiga kubada cagta Everton bay la ciyaari doonaan 9 fiidnimo sidoo kale nadiga kubada cagta ee iyadu markaasi Atlanta iyo waliba nadiga kubada cagta Inter Milan way ciyaari doonaan gudaan barnaamijka maxaa cusub naga intaan salaam